waxa ku qoran in ka badan 100 masalo oo sharci ah oo aan Soomaaliyeeyay oo aad si sahlan u fahmi karto. Waxa buugga ku jira 190 aayadood in ka badan oo aan af Soomaaliyeeyay. Waxa ku qoran buugga oo aad ka helaysaan in ka badan 100 xadiis oo xadiiska Nabiga Cali (sallallahu calayhi wasallam) oo iyagana af Soomaali ah. Taa kadib waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta noocyada kala duwan ama darajooyinka kala duwan leh ee qaacada soo cimiray meelaha durugsan ka yimi, culimada, madaxda, dhibaanada, doomiyeyaasha xisbiyada, marti sharafta dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Maxay u kalifin kitaab inaan turjumo? Kitaab waxay u kalifin inaan turjumo in muddo ah waxa aan dusha kala socday ama aan ka warhayay afkaarta doolka ee runtii soo maray dhex maraysa marka hore barahaysa soo martay kadibna taliifka u gudubtay ee diinta iyo ahludiinka iyo qiyamka ummadda lagu weerarayo iyo asaaliibta adeegsanayso iyo shubahaadku meelaha ay ka soo burqanayaan. Kitaabkani markaa wuxuu ahaa u muuqday kitaabkii ugu habboonaa ee runtii daweynayay masaa'ibkaas iyo masaa'ibkaas shubahaadka ah ee tirada badan ee lagu durayo diinta laguna burburinayo qiyamka iyo madax bannaanida jiritaan ahaaneed ee ummaddan muslimka ah. kaas bay u kaliftay maadaama waxaa xun ee qashinkaa lasoo soomaaliyeynayo dad badan oo aan background ama khalfiyad fiican oo sharci lahaynna lagu saameynayo in ay helaan oo aan balaqali jus qayb ka noqdo difaaca shubahaadkaas iyo bushintooda. ujeedkuna waa laba arrimood oo kitaabka ku saabsan yahay: in qofka muslimka yaqiinkiisa diinta la xoojiyo, dhinac marka laga eegayo suusha diinta ku qotonto, dhinaca kalena in shubahaadka ku soo arooraya ee yaqiinkiisa dhaawacaya laga celiyo oo laga difaaco oo la bushiyo. runtii sida sheekhu sheegay, sheekha kelmaddii aan islahaadta ka dheh tarjumada tilmaamay, waayo tarjumadu saa sheekhu sheegay runtii way adag tahay, weliba way ugu adkayd marka mustalaxaadka iyo eraybixinada iyo qawaacidda sharciga aan siyaada af Soomaali u rog wax aad u adag bay ahayd. Oo dhib badan waxaa kaloo iyaduna jaalansi ahayd ama carawir runtii ahayd inaan xadido xajmiga kitaabka. Oo kitaabku waa kitaab marka horena cufan 311 safxadood buu ka koobnaa, 344 shubho ayuu kitaabka ku qoraa, 330 baan tarjumay, kitaabka soo tarjumay 8 baan ka tegey. 8 sababaha aan ugu tegey inagoo faahfaahsan kitaabka ayaan kaga warramay, waan ku sheegay sababta aan uga tegey. 3 arrimood baa asaas ahaa: in ay kuwa kale soo hoosgelayaan badankooda muxtawahooda, kuwa aan tarjumay soo hoosgelayaan, in xajmiga kitaabka inaanu sii weynaanin aan noocan ma ilaaliyo oo kategistooda aan ku ilaaliyo, haddii loo baahdana dabacaadka dambe lagu dari karo. Sababahaasaa keenay marka inahaas ka tago runtii ilaa dhowr iyo 30 safxadood isku noqonayay guud ahaan inta aan ka tegin. Qodobka kalaan ku daraya waxa weeye, su-aashu waxay tahay buuggan horta maxaad ka faa'iidaysaa haddaad akhrido? Maxaad ka faa'iidaysaa? Sheekha runtii in badan ka tilmaamay, laakiin waxaan ku xoojinayaa: buugga waxaa ku qoran in ka badan 100 masalo oo sharci ah oo aan Soomaaliyeeyay oo aad si sahlan u fahmi karto. Waxa buugga ku jira 190 aayadood in ka badan oo aan af Soomaaliyeeyay. Waxa ku qoran buugga oo aad ka helaysaan in ka badan 100 xadiis oo xadiiska Nabiga Cali (sallallahu calayhi wasallam) oo iyagana af Soomaali ah. Waxaad ka helaysaa in ka badan 85 weedhood ama odhaahood oo ah weedhihii saxaabada, taabiciinta iyo culimmada Islaamka cabra taariikh ayaad ka helaysaa oo buuggu uu fududeynaya oo soo dhoweynaya. Buuggu si mantiq ah oo fudud ayuu u soo bandhigayaa shubahaadka, kadibna uu bushinaya oo u dhaandhirinaya. Waxaad buugga ka baran doontaa sidoo kale weliba dhalinyarada af Soomaali baad ka baran doontaa, oo kama marna inaad erayo muhiima af Soomaali qaabka loo adeegsaday ama qaabka u yaallaan ay ama ku xasuusiyaan ama kugu cusbaadaanba oo aad ka faa'iidaysato. Xataa waxaa jira kelimaad badan oo aan haamishka ku macneeyey iyagoo af Soomaaliya aan isdhimanaa nooc ma way adkaan doonaan, waayo buuggii hore halbeeg baa waxoogay ee laga cawday. Sidaa awgeed waxaan isku dayay inaan in badan fududeeyo luuqadiisa. Markaa kama marna inaad af Soomaali ka barato, hadday tahay erayo iyo hadday tahay maahmaahyo qaarkood intaba. Buuggan runtii waxaan isleeyahay qof kasta oo akhriya waa muhiim, laakiin sida sheekhu sheegay
ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك أرنتي بوجن إنتو سعودي اللي رجالين يهولوا بدن إنتبع سلك إلى إلى كرب تاجنا إسقى بوجا وسافر تركيا وكسر طابعي إسقى أيا سيهر مري وبهي العقد طابع هذا إما كان وضع قلي سنين لو بقولوا نقولوا بلن قاضي إنه يبسنا يو بشد إنه وقاي بيني وإذن كنا هذا أبارك سهيل دونتان أهلا جزاك الله خيرا وبارك الله فيك ونفع بك مرك الله بعد صدحات يعني ما تيدم هنقيا رعلي هذا دبولي ريه جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش يا سماع ما شاء الله سيح ما عزكوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا